agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey oo bulshada reer Soomaaliland la wadaagayo warbixinta maalinlaha ah ayaa waxa uu sheegay in 19 qof ee dhacankooda loo diray dalka dibadiisa laga waayay xanuunka neefmareenka ee coronavirus. Maanta waa bisha 26 bishii 4 ee 2020ka waxaynu mar kale isugu nimid kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka ama caabuqa la yiraahdo coronavirus ama COVID-19. Ilaahay baa mahadle, weli wax kaysasa oo cusub oo inagu soo biiray ma jiraan. Xaaladeennu waxay maraysaa halkii ay hore u maraysay, nambarkuna waa 6 qof. 6 qof, alxamdulillaah. Qofkii hore u bogsaday waxaa maanta ku soo biiray 1 qof oo kale oo bogsaday. Marka tirada dadka bogsaday imiga waxay maraysaa 2 qof ee lagu xaqiijiyay shaybaad inuu xanuunkaasi ka baxay oo ay bogsadeen. 4 qof kalena waanu la soconnaa. Waxaan ka rajaynaynaa wax dhibaato ma qabaan iyaguna, aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Iyagana waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu shaybaadkoodu iman doono, ay bogsi noqon doonaan insha allah. Haddii aan sheego lambarka ama dadka aynu ka screen gareynay xanuunkana 24 saacadood ee u dambeeyay waa 1,602. Tirada guud ee aynu shaybaar u sameynay waxa weeyaan 147 qof. Waxa kale oo aan bulshada la wadaagayaa, waxaan maalmahan oo dhan bulshada u sheegaynay in shaybaar dibadda ay noogu maqan yihiin 11 qof. 11 qofba jawaabtoodu way soo noqotay. 11 qofba waa negative, qof laga helay xanuunka kuma jiro 11 qof ay noo maqnaa. Sidaa daraaddeed wax shaybaar ahoo hadda dibadda ay noogu maqani ma jiro, waxaanu diri doonaa mooyaane. Haddaan ka hadlo dhinaca call centerka iyo ciddii soo garaacday nambarka call centerka, 24 saacadood ee u dambeeyay waxaa soo garaacay 13,230 qof oo jawaabo kala duwan la siiyey amaba dhagaystay fariimaha wacyigelinta ah ee ku duuban call centerka. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ahayd in ilaa intii uu call centerku shaqaynayay dadka guud ahaan soo garaacay ay yihiin 317,907 qof. waxaad arkaysaa in dad badani ay soo garaacayaan call numberka oo ay ka helayaan jawaabo. Call centerkuna waxa uu shaqaynayaa si joogto ah habeen iyo maalinba, waxaana dadka u jawaabayaa shaqaale loo tababaray oo ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo si hagar la'aana qofka uga qancinaya dadka koolka soo garaacay ama taleefanka soo diray qof walba wixii uu ka cabanayo ama wixii uu doonayo. Tirada guud ee xirfadlayaasha caafimaad ah ee isdiiwaangeliyey inay haddii ay timaado baahi ay si volunteera ugu shaqeeyaan dadkooda oo ay kaga qayb qaataan waxay imiga maraysaa 747 xirfadle caafimaad oo si hagar la'aana isku diiwaangeliyey oo si volunteera uga shaqeyn doona haddii loo baahdo. Dadkaas oo marka loo baahdo loo diri doono message call haddii loo baahdo weeyaan. Waxaa kaloo bulshada la wadaagayaa inay weli diyaar inoo yihiin oo ay shaqaale tababaranina diyaar inoogu yihiin xarumihii daaweynta ee aynu ka satalgaraynay ama aynu ka diyaarinay gobollada kala duwan ee dalka, sida cusbitaalkii Dabla taagay, Boorama oo Xayaat ah, Burco, Berbera, Laascaanood iyo Ceeri Gaabo. Intaba waxay noogu diyaaraa xarumo daaweyneed iyo Gebilayba xarumo daaweyneed oo loogu talagalay in lagu daaweeyo haddii ay soo baxaan cases u baahda in cusbitaalka la dhigo ama u baahda in ay u baahdaan admission ama cusbitaalka lagu daryeelo. Ilaa imika 6 qof aynu aragnay qof cusbitaal u baahday muu jirin alxamdulillaah. Laakiin haddii ay timaado qof cusbitaal u baahana, waxaa diyaar inoo ah cusbitaaladii loogu talagalay, waxaana inoogu diyaaraa shaqaale tababaran oo ah shaqaale wasaaradda horumarinta caafimaadka.
waxaan jecelahay inaan bulshooyinka mar kale ugu celiyo wacyigelinta ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u soo mariso bahda miidiyaha ee kala duwan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo wacyigelintaas oo si joogto ah uga baxda TV-yada iyo idaacaddaba wacyigelintaasi waxa weeye inay dadkeennu ku dadaalaan oo ay mar walba isticmaalaan nadaafadda nadaafadda gaar ahaan farxalka waa inuu qofku ku dadaalaa oo uu mar walba isticmaalaa maxamed soomaali telefishinka caalamiga star tv hargeysa